ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Kheer ayaa soo xiray shirka madasha iskaashiga Soomaaliya oo ay goobjo ka ahaayeen wakiilada beesha caalamka, wakiilada ka socda hay'adaha caalamiga iyo waliba in ka badan 100 dowladood. Shirka uu hadal ka jeediyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa beesha caalamka waxa uu sheegay in wada shaqeynta madaxda dalka ay horseeday in horumar laga gaaray isbeddelka iyo xasiloonida dowladnimada. Ajandaha dib u qaabaynta ee sida wada jirka ay u taageereen dadka Soomaaliyeed iyo saaxiibada Soomaaliyeed ee caalamka. Undeniable collaborative relationship between the president and myself. Wada shaqeynta naga dhaxaysa aniga iyo madaxweynaha ayaa ah dhaqan siyaasadeed oo ogolaaday in la joogteeyo isbeddelka horumarka dhabta ah iyo xasiloonida. Waxa aan madaxweynahayga uga mahadcelinayaa hoggaankiisa xikmadaysan. Second, marka labaad, dowladdeena iyo dib u habaynta waxaa rajadii la qabay ay u tarjumeen mid run ah. Meel kasta oo ay joogaan dadka Soomaaliyeed, xaafadaha fogfog iyo isu soo baxyada bulshada iyo doodaha siyaasadeed ee bulshada ayaa noqday kuwa aad muhiim u ah. The most significant indicator of our citizens' confidence is that our business community are now a key. Intaasi kadib ayaa shirka waxaa laga soo saaray warbaahinteed, iyadoo warbaahinteedkii ka soo baxay shirka uu warbaahinta u aqriyay Axmed Ciise Cabad, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya. Maanta oo bisha October ay tahay labo, waxaa ku soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho shir laba beri socday 1 iyo 2 October oo isugu yimaadeen Soomaaliya iyo taageerayaasheeda beesha caalamka. Kulanka sanadlaha ah ee la yiraahdo Somali Partnership Forum, kulankaas oo ah kii afraad oo la qabto, laba waxay ka dhacday hadda ka hor magaalada Brussels ee dalka Belgium, xarunta European Union-ka, labana waxay ka dhacday Soomaaliya oo kii ugu dambeeyay oo ahaa maanta. Kasoo qaybgalayaashu waxay qiimeeyeen horumarkii la sameeyay ilaa iyo shirkii ugu dambeeyay, shirweynihii ugu dambeeyay bishii July 2018-kii, waxayna isku raaceen in wax laga qabto arrimaha dhiman ama caqabadaha haray. Beesha caalamku waxay aqoonsatay horumarka ay Soomaaliya samaysay, waxayna ku ammaaneen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya horumarka macnaha leh ee la gaaray ee ku saabsan fulinta isbeddelada laga sameeyay xagga ismaamulka lacagta, ururinta dakhliga iyo isla tashigii ku saabsanaa qorshaha horumarinta dalka iyo dib u habaynta lagu sameeyay hay-adaha amniga iyo horumarka laga gaaray in la qabsado dhul ay Al-Shabaab haysatay lana xasiliyo iyo horumarka laga gaaray waxqabadka arrimaha bulshada iyo horumarka laga sameeyay dib u heshiisiinta gobollada qaarkeed. Shirkan ayaa 1-kii bishan ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay in ka badan 100 dowladood, iyadoo intiisa badan looga hadlayay arrimaha amniga, dhaqaalaha. Inta uu shirka u socday ayaa guud ahaanba la xiray wadooyinka Muqdisho si loo sugo amniga caasimada Muqdisho. Cabdi Fataax Muumin Kacse, CNA TV, magaalada Muqdisho.